barnaamijka ay maanta dhigeen ururka haweenka ayaa waxay ka soo horjeedeen shir lagu magacdaray shirweynaha qaran ee haweenka oo maanta lagu qabtay Muqdisho. Shirkaas ayaa waxaa hoggaaminayay wasiirka wasaaradda haweenka Deeqa Yasiin. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuula Sheekh Axmed Gabelle ayaa eedeen kula dusha ka saartay wasiir Deeqa oo ay sheegtay inay ku tumanaysay xuquuqda ururka haweenka qaranka Soomaaliya. Shirka maanta la qabtay ayaa lagu martigelin qaybaha kala duwan ee ururka haweenka kuwa Muqdisho iyo kuwa gobolada dalka. Ugu dambeyn goobta barnaamijka uu ka socday ayaa waxaa ka hadlay xubno ka mid ah ururka haweenka qaranka Soomaaliya. Inay haweenka qaranka Soomaaliyeed u qabanayso run ahaantii waxaa la yidhaahdaa hunuhunu hadal ma aha, imbiriirsina wax arag ma aha. Shirka masiirka qaranka haweenka Soomaaliyeed looga tashanayo oo ay ka maqan yihiin ururkii haweenka qaranka, oo ay ka maqan yihiin ururkii haweenka maamul goboleedyada Soomaaliya, waxaan arkaynaa inuu yahay mid ku socda cadaalad darro, mid ku socda xaqiraad, mid ku socda ku tumashada xuquuqda haweenka Soomaaliyeed, mid ka turjumaya sida haweenka Soomaaliyeed ay ugu dulma yihiin dalka Soomaaliya, si ay ugu dulma yihiin, mid ka turjumaya waa awood sheegasho. Loo awood sheeganaya haweenka Soomaaliyeed inay dantooda iyo maslaxadooda iyo xuquuqdooda ay ka taliyaan. Waa maxay sharciga iyo talada la leeyahay waa laga talinayaa oo dadkii u idmanaa oo anigu aan ka mid ahay oo ahay gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed aanan ka soo dhaweysnayn oo aan la ii ogolayn oo albaabka aan layga furaynin? Ujeeddada ka dambaysa maxay tahay? Shirka loo diiday gabdhaha ururka haweenka qaranka oo qarannimada Soomaaliya dhidibada u aasay oo loo dilay oo habeen iyo maalin u taagnaa, shirka aan laga soo dhaweynaynin oo wasiiradda haweenku ay qabatay, ujeeddada laga leeyahay waa iska cadda. Annaga maanta qorrax ayaa la taagan yahay, cid la caburin karaa ma jiro, cid afka la qaban karaa ma jiro, cid loo diidi karo xuquuqdeeda ma jirto. Waxaan u taaganahay shirkaas inta uu ka xirmaayo iyo qodobada ka soo baxa, saasaan u taagnaanaynaa. Weliba waa kala reebnay haweenka, waa joojinay haweenka. Waxaan niri walaalayaalow, inta laga gaarayo gunaanadka jooga, laakiin maalinta la gaaro gunaanadka gabdhaha Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin inay bannaanka soo istaagaan oo go'aanadaas ay ku bannaan baxaan. Oo ku meeraysnaa maanta ma noqon doonaan gabdhaha Soomaaliyeed kuwa guriga lagu celiyo, ma noqon doonaan gabdhaha Soomaaliyeed kuwa cadowga lagu sii daayo, ma noqon doonaan gabdhaha Soomaaliyeed kuwa hal gabar ay ku adeegato oo mustaqbalka gabdhaha Soomaaliyeed ee 18 gobol ee Soomaaliya inay ku baabiiso gabdha dariiqeeda laga soo qabtay iyadoo wada wasiirnimadii gabdhaha Soomaaliyeed wasiir u ah. Waxa marumiyaa idin xasuusan dagaalkii la qaadayay oo dhaga badan iyo nimanka la mid ah iyo goordan ay ciidamada horkaxayeen ee wiilashaanu dhammaanayeen. Ma maanta gabdhihii waxaa loo ragay inay baankadaysu qaataan, inay huteelo iskula shiraan, in dagaal loo abaabulo, inay naagaha ganacsatada oo Soomaaliya u waaweyn inay gabdhihii Soomaaliyeed maanta guri ku shubaan. Ma diyaarayno, ma doonayno mudane madaxweyne sidaanu shara kuu jeclayn oo shara kuu rabnay oo aan madaxweynaha noogu ahayd oo aanu baabuurta masawirkaaga ugu dhajinaynay oo aanu nin walba u diidaynay baanu maantana kuu jecelahay. Duuyada Soomaaliyeed ilaaliyaan, dakhliga Soomaaliyeed ilaaliyaan. Haddii aynan ahayn oo aanay ilaalinayn dalka inay burburiyaan dooni mayno, mana ka yeelayn. Haweenka Soomaaliyeed oo habeen iyo maalin kulaylka iyo qoraxda iyo dhibta u taagan oo doonaya dalkooda inay dhisaan oo doonaya dadkooda inay koriyaan oo doonaya inay wax noqdaan oo doonaya in Soomaaliya wax noqoto oo doonaya dhibaatadii 27 sano soo martay inaan ka kabanno, hadday doonayaan in dib noogu celiyaan, kama yeelayno. Ma doona qaranka iyo cidda u shaqaysa midna in annaga nala xaqiri ma yeelin, in gabdhaha Soomaaliyeed la xaqiri ma yeelin, kuwa u taagan 24 xabada ma yeelin in la xaqiro, kuwa guriga degan ururka haweenka Soomaaliyeed ee qaranka oo aan ogeyn in xabadda lagu garaacayay iyagoo afgooyiyo maraya iyo meesha iyo balcad in cidu xaqirto guri ku jirta ma yeelayna, mana yeeli doono. Wax tahay gumaysa warrada baa isaga guurtid buu yiri. Hadda intay goor tahay oo aan laysku wax kala imaan oo aan qaranka wax loo dhimin oo gabdhaha wax loo dhimin oo dowladda iyo diinta iyo dalka wax loo dhimin,
قبلوه ورده هواك هواعن برجس هبحيان سيده هري كم تيران هكبحيان وحوي أيجا وحدونا يا أنا وحمد دونين أنا وعيد أنا عيد عيد لو هاي هاي أنا أنا عندنا وحكة دوني ما إنه أيجا لو حكة مربنا عندك لو حكة مرب ودرع على جمعة على ستار تي في عاصمة دلكا مقدشو